kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ciidamo cusub ka dalbatay midowga afrika admis oo lagu bedelayo ciidamo kale oo qarash badan ku baxaya bixitaankii ciidamada sheeye oo dib u dhacay iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay madaxtooyada hirshabeelle qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa dalbatay ciidamo cusub oo ka socda midowga afrika taasoo u muuqatay in madaxweyne xasan weli uu ka maarmilan yahay ciidamada sheeye ee dalkeennan degaansaday in ka badan 15 sano madaxweynaha ayaa la sheegay inuu hadda qorsheynayo in ciidamadaas la keeno soomaaliya taasoo ah qorshe kale oo isagu u damacsan yahay ciidamadan iyo waxa ay qabanayaan ayaa shaki weyn ay gelinayaan shacabka soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida maadaama dhammaadka sanadkan qorshe uu ahaa in dalkan isaga hayaaman gebi ahaan ciidamada ah midowga afrika balse hadda in la keeno ciidamo cusub waa arrin kale oo la yaab ku noqotay shacabka soomaaliyeed haddaba maxay yihiin ciidamadan cusub ee lasoo wado maxayse qabanayaan golaha nabadda iyo amniga ee midowga afrika ayaa aqbalay soona dhoweeyey codse ay gudbisatay dowladda soomaaliya oo ahaa in la helo ciidamo caalamiya oo beddela kuwa howlgalka admis dowladda federaalka ah ayaa si gaara mawduucan midowga afrika uga dalbatay inuu hogaamiyo ciidamo caalamiya oo shaqada kala wareegi doona howlgalka admis marka lasoo gabagabeeyo bisha diseembar ee sanadka 2024 iyadoo ciidamada admis ee dalkan ka baxayaan ayaa haddana la keenayaa ciidamo international ah yacni marka la eego waa ciidamo ka imaan doona xitaa dalalka caalamka turkiya xitaa way imaan karaan sidoo kale ciidamada gobolka marka laga fiiriyo kasakow afrikaanta ciidamo kale oo ajaanib yurubiyaan iyo amerikaan ah ayaa dalkan imaan kara balse midowga afrika waa isku xirka iyo hogaaminta howlgalkan maadaama soomaaliya ku taallo geeska afrika in iyadoo sanadkan dhammaadkiisa ciidamada amisom dalkan ka baxayaan haddana in la keeno ciidamo kale oo isku dhaf ah oo caalami ah waa astaan muujinaysa diiladii iyo rajadii ciidanka qaxooga dalka soomaaliyeed iyo kuwa qalabka sidaba ay sii dhimanayso maadaama ciidamadaas ay ku rajo weynaayeen in ammaanka dalkani la wareegaan mushaar fiicanna loo qoro qarashad ku bixi jiray ciidamada sheeyega loo soo leexiyo balse haddii weli la keenayo ciidamo sheeye waxay tani ka dhigan tahay in weli aan laga maarmayn ciidamo ajanabi ah markasna madaxa soomaaliyeed kalsooni ay ku qabaan ciidamada sheeye haddaba maxay ciidamadan uga duwan yihiin kuwa admis haddaba dalka jooga maxayse qabanayaan axmed kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga ee gobolka ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ciidamadan wuxuuna shaaciyey inay ka duwan yihiin kuwii howlgalka admis ee hadda dalkan ka sii hayaamaya axmed ayaa sheegay ciidamadan la filayo in la keeno soomaaliya ay ka tiro yar yihiin kuwa baxaya ee admis ayna ilaalin doonaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda sida madaxtooyada garoonka dekedda wasaaradaha xarumaha kale ee dowladda sida xarunta baarlamaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meelo kale oo markale dib loogu celinayo ciidamo sheeye tira ahaan marka la fiiriyo way ka yar yihiin ciidanka admis waxay noqon doonaan ciidamo garab siiya ciidamada federaalka ee soomaaliya ha noqoto inay tababar siiyaan ama xarumaha muhiimka ah ee dowladda inay sii waardiiyaan ayuu yiri axmed oo arrintan ka hadlay sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamadan ay caawin doonaan kuwa dowladda federaalka islamarkaana ay siin doonaan tababar iyo taageero joogto ah howlgalkooda wuxuu noqonayaa caawimaad iyadoo la dhisayo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed si ay taageero u siiyaan ayuu yiri bal waa yaabe ciidamo ajanabi ah miyaa hadda la filayaa inay dhisaan ciidamadeenna xoogga dalka bal haddaba isweydii admis oo qorshe uu ahaa inay diyaariso dhisana ciidankii bedeli lahaa 16 sano ka badan maxaa maanta laga hayaa maxay u qabteen dalkeenna maxay tababar ay siiyeen ciidamadeenna arrintaas ayaa muujinayso in kuwan iyaguna asxaabo ka duwaneen kuwa admis hadda jooga iyaguna ay yihiin cadaqaatayaal kale oo dalkeennan usoo shaqo tagaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud codsigan u diray midowga afrika waxay ku noqotay fadeexad iyo boogaan ka hari doonin maadaama uu yahay hogaamiye weli aan ka maarmi karin ciidamada sheeye islamarkaana haddana ay muujinayso arrintan kana tisqaadayso sida dalkan ay uga macaashayaan ajaanibta ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed ay u diican yihiin oo xataa aysan haysan daryeel dhammaystiran oo dowladooda ku aadan
arintan ayaa ku soo aadiisay iyadoo haatan dawladda Soomaaliya ay la wareegtay dhowr xirooyin oo ay baneeyeen ciidamada howlgalka ADMIS oo dhamaadka sanadkan ka bixi doona dalka Soomaaliya. Haddana waxay u muuqataa in weli ciidankan lagu sii hayn doono gudaha magaalada Muqdisho ilaa inta ay ka imaanayaan ciidamada kale ee beddelka u noqon doona. Ajnabi inuu ka baxo mid kale aad keensato waa astaan muujinaysa kalsoonida ciidankaaga inay tahay mid aad u hooseysa iyo in aadanba kalsooni ku qabin. Hadda waxaa la diyaarinayaa dhaqaalaha tirada ciidanka iyo waddamada ka mid noqonaya kadib markii todobaadkan ay ansixiyeen golaha ammaanka ee Midowga Afrika dalabka Soomaaliya oo ahaa in Midowga Afrika uu hogaamiyo ciidamo caalami ah oo shaqada kala wareegi doona howlgalka xilligan ee ADMIS marka la soo gabagabeeyo bisha December ee sanadkan. Ciidankan cusub ayaa la sheegay inay ka yaraan doonaan tirada ADMIS waxay gacan siin doonaan ciidamada Soomaaliya, waa sida ay sheegeen dowladda Midowga Afrikaba iyagoo sidoo kale ilaalin doona xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliyeed. La arki doonaa ciidankan iyo waxa ay qabtaan balse waxay ka bixi doonaan waddadii ADMIS ay martay ee ku aadanaa ka macaashada dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo in aysan ahayn ciidamo amni ilaalinaya balse yihiin ciidamo xasarad iyo qallaasan u abuuray marka la fiiriyo tallaabooyinka la qaaday. Ugu dambeyntiina dagaal xoogan oo qasaare geysa ayaa ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle taasoo muujinaysa madaxtooyadan tuulo ay tahay oo xitaa aysan u diyaarsanayn amni ahaan. Faahfaahin kala duwan ayaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Hirshabeelle kaasoo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada maamulkaasi oo ku dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay iskahorimaadka dhex maray ciidamadaasi, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askarta dagaalantay sida ay noo xaqiijiyeen la wareejiyay xilkasa. Sidoo kale waxaa la soo wariyay in ay waxyeelo soo gaartay qof kale oo shacab ah oo ka ag dhowaa aagga madaxtooyada ee lagu dagaalamay halkaas oo weli laga dareemayo xaalad kacsanaana. Wararka ayaa intaasi ku darayay in haatan ay socdaan dadaalo dheeraad ah oo ay wadaan saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo ku baxay xiisadaasi. Majorilaayi hadda waxaa laga soo baxay madaxda sare ee Hirshabeelle oo ku aadan shaqaaqada ka dhacday madaxtooyada maamulkaasi halkaasoo si weyn looga dareemay gebi ahaan magaalada Jowhar. Horey sidan oo kale waxaa aagga garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ugu dagaalamay ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa sida gaarka toobaran ee Danab. Hirshabeelle marka la fiiriyo weli uma dhowaa maamul dhammaystiran inay noqoto marka la eego qaab dhismeedka maamulkaas iyo ciidamada beeleed ee degaansaday, taasoo muujinaysa inay tahay tuulo marka la fiiriyo Hirshabeelle la bardhiga maamulada kale. Marba haddii madaxtooyada dhexdeeda ay isku xabadeynayaan isla ciidamadii amniga ilaalinayay. Saaxiibayaal, wanaagsan intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.